run ahaantii ismalihii buu jiraa qof ka fikir badan, qof dhalinyaro ah oo weli la daalaa dhacayo noloshiisa si uu wax uga bedeli lahaa. Ma ogtahay qofka dhalinyarada ah markii uu rabo noloshiisa inuu wax ka bedelo aad ayuu u fakar iyo dhibaato badan u maraa. Marka ismalihii, marka qofka fakar badan ayaa jiro.